salaama ayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo saraakiisha kale ee caawa halkan kula sugan. Su-aashaan weydiinayo mudanaha waxa weeye, mudane wasiir, waxaad ka mid ahayd halgamayaashii waddankan u soo halgamay. Halgankiinaas wuxuu suurageliyey inay nabad ku wada noolaadaan ummadaha Itoobiya iyo Soomaaliland ama Soomaaliyaba uu dagaal ka dhex dhici jiray. Intii markii dambena waxaad noqotay odayaashii nabadda qarankan door weyn ka soo qaatay. Markii dambena imankana waxaad tahay wasiirkii arrimaha gudaha. Intii aad joogtay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa lagu qabtay xaflado aad u badan, gaar ahaan sida gobolka Togdheer, nabadii aad ka soo hoysay deegaanada Shidan, Ceelafweyn iyo Dhumay oo aad ku guuleysatay. Mudane wasiir, aan kula kaftame caawa qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, aad iyo aad waxay u jecel yihiin, islaam baa laga hayo, wax lagu mahmaaho maahe, hebel inanta malaaye uu isxistiya Maxamed, qaranka ma waad dhammayn kartaa khilaaf kastoo dhex yimaada marka loo eego khibraddaada iyo shaqsiyaddaada oo aada u ballaaran? Maxaa haddii kale qaranku warwar badan baa yar jirta maanta? Maanta waxaan doonaynaa wasiir in aad marna waxaad had iyo jeer markaad hadlayso wasiirkii amniga qaranka aad tahay, marna waxaad tahay guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga kulmiye. Bal wasiir, maanta ma noo damaanad qaadi kartaa sidii inankii horeba ku weydiin bay su-aasheedu ku xuqan tahay inaad dhamayso khilaafka maanta qaranka ka taagan idinkii asxaabta? Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Marka ugu horeysa, dee anigu wasiirka daakhiliga baan ahayo, haddii ay ii suuro gelaysa imika inaan sacabka mariyo oo aan wada dhammeeyo, waa aniga igu fiican tahay inay hawshaasi ay dhammaato. Laakiin marka su-aasha marka la isweydiinayo, su-aasha imika inanku ii weydiiyey khilaafaadka jira, horta marka ugu horeysa waxaan noo baahannahay inaynu isweydiinno si feer ah, inaynu identify garayno, si sugan u identify garayno problemka imika ina haysta muxuu yahay, nooca khilaafka aynu ku jirnaana muxuu yahay. Waayo haddaad imika dhakhtar u tagto, dhakhtarku wuu ku baarayaa, shaybaar buu kuu dirayaa, egsrayuu kuu dirayaa, MR buu kuu dirayaa, waxa uu ogaanayaa xanuunkaagu waxa uu yahay. Bal marka ugu horeysa waxaynu u baahan nahay nooca aynu arrintan aynu isku hayna waxa ay tahay. Mar labaadka, macnuhu maaha haddii aniga kaba soo qaad de anigu yes guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga kulmiye baan ahay, haddii aniga xisbiga kulmiye danta aan leeyahay aan meel ka arki waayo, macnuhu maaha daynu qaranku rugmaday. arrinta markaynu iminka ku soo dhawaano, su-aashan waa la isweydiiyey, waanigii markii dhaweyta ka hadlaayey. Bal marka ugu horeysa waanaan sheegay warqaddii ay ii soo qoreen labada xisbi, 28 bisha waan hayo hadda, waan la soo baxay. Waa 28 bishii hore 2022-ka ku socoto wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ujeeddo wargelin bannaanbaxyada nabadgelyo ee badbaadada Soomaaliland. Bal haddaba adigu iga daba akhriyay inaan si kale u akhriyay iyo inaan sidaa tahay. Waa ujeeddo wargelin bannaanbaxyada nabadgelyo ee badbaadada Soomaaliland. Waa anigii markii dhowta ka hadlay. Taasina waxa weeye dambe ay soo qoreen oo labada xisbi ay odhanayaan waxaanu ay go-aanka ku qaateen inay barnaamijyo iskoodu sameeyaan, inay magacaabeen guddi 15 qof ah oo aanay dowladda soo weydiinin waxba. Marka waxa weeye isku haya, waxba kale la iskuma hayo. Arrinta mudaaharaadyada waa anigii idinka waramay oo xeerkaas unbaa ka hadla, mid labaad kama hadlo. Arrinka labaadna waxa weeye waa mushkiladda mu
وكتاجيهاي اي حسبيد وكمر ميان وحاوية وفورتانك ورورادا سياسة دين وحير نمبر فوردين اساس كيسي هورا اوكا كوبنا 2011 امن من مركي لغو سمييينا محانكو رهدايي وحور نغضي حير نمبر فوردين 2021 حير كاسي وحو كسو تشيدا سياسيين تدالك كترسان او آن مركي هورا كترسانان شرين اوضب اعيد يأكل مياه أي واحد مدرك دولي سياسة دي دلك واحد من البلي أوكشي صدق ده حسبي ده بدون الدمع سياسة دي دل بعشرة حيران كدلك وين أي أقرا دان opportunities نسيان وين أي فرصة سيان ده كدمع سياسة على حسبي كل مية مركي وثلاثة دلك قبتي انتانو قبل نبو كدودي لا يريد أن هذا بيقول نقطان أحمد سيلاي مركي ومحان كنادي مدحوينها النقطين قالوا له الحسب قدر رشاد وقصوا قلي بلتك البروغرامكي أي كتر تيئن وصابن لقايا فكر كادتك موادنين تاي ليهين ونقض بنا ايو محان كنادي شرعي دجنتا كل ما شرعي دجنت بودشي وقض بي وفكر كادت باقب موادنين لماذا قولي شرعي دجنتو كالتالية باندقة دادك موادرين تاي ليهين اي ليهين حقوق دي ما انا لقوهر تاقي هون وحنا لقول لبديبلين ايا انا نصد حدا قرور كتر سنغانو قوضب كساقالا ايد دستور كقرنكو وحاو اران ايا ندام كدالك لقوه قامين ايا قضب كساقالات فقرد دي سكوبات وحاي ارانيسا ندام كدالك اللقوه قامين ايا وحاوي ندام كحسبية دبادن قضب كي سلاباتنا فرقد دي سلاباتنا وحاي نقونيسا حسبية دالك كابور ميا وحاي نقونيا سد حسبي قرر قضب فقرد دي سد حادنا وحاي ارانيا حدي لو باهدو ورهك رأى سياسيه إن الفرمان حربا أيه كدين أيه قرياش ويجو فقرة سد حاد أديك سنة أيه وح عيسو سارن الله وده قرب باسكريان حير لي راهدو حير ك نمبر 14 2011 مركي دمنا وح النقد مركي أمنمت كابس إيه وح كبدل لجوس بيينا وح النقد حير نمبر 14 2000 21 سيدا مركا اي تاي حير كاسي وحا او جديي طبان كيسا ندود با ان مر لفرو ورورة دا سياسيكا اوكي ورورة دي سياسيكا ها ايواغا ابورمي ورور كا حسبيكا مانتا قران ايوادان اللي راه دا كمي دا حير كاسي مركا وحوران يسده دا حسبي قران اي هورا marka ururadu furmaan doorashada uu kala qayb galayo iyagu waxay noqonayaan urur ku meel gaar ah xisbiga ku meel gaar ah dabadeedna wadani markaas uu ku soo baxay inuu noqdo xisbi qaran xeerkaasi marka wuxuu oranayaa saddexda urur ee soo baxda wuxuu siinayaa liisan caadi ah oo jiraya muddo 10 sanadood liisa kaasi wuxuu dhamaanayaa ليه يلا ديسمبر لابد يكون يلا بي يلا باتنك حير كاسي وحوانا يا مشان بلود دا يمسل لح بلود لح بلود كور وانا يفرمان ارورة دي سياسة كاها كوبيشن كا ارورة دي يحس بيد وانو ديوان قليا وانو سمايا بروسي شركي اي كسو بحيين كي هروحوها ورور والبا مركا لغا بلوتكال بروغرام كيسا استركتر كيسا ندام كيسا حيرر كيسا ايلا عركو انو يهي مد ارور او قلما اي سينا يان سيرتفكت اي سينا يان اران اي ارور هبل واحد كا قيب قلي كرتا ترتن كا ارور هذا
tartanka ururadu markuu baxo uu dhaco saddexda xusbi ee ugu tirada badan ugu cedka badan ayaa noqonaya xusbiyo qaran. xusbiyada qaran markay socdaanna liisankaasaa la siinaya. dowladda hoose macdaarkii liisanka lahaayee soo cusboonaysan waaye uu ka dhacay da wuu ka xidhaya soo maaha. dukaankaa da waa la xidhayaa. xusbiyadani da way xidhmayaan haddii xeerkii number 14 2021 la wada aan mari waayo qodobadiisii iyo sharciyadiisii qaynuuniga ahaa ee ay ku soo garaajoweed garoobayeen ururada siyaasiga. xeerka madaxweynuhu qodobka 7-daad ma aqaano qodob halka ayaa qeexaya awoodaha waa qofka ugu awoodda badan la dalka. dastuurkana siinaya awoodaha madaxweynaha awood madaxweynuhu labada qole baaskareeyeen inuu joojiyo, laakiin wuxuu awood u leeyahay haddii xusbiga talada haya ama axsaabta kale ee qaranka markaa loo arko xeerkaa in wax laga bedelo. xeerkaa golihii baa la geeyey. xusbiyadu waxay ku kala baxayeen xeerka uu qoraya xilliga doorashada golaha deegaanka waa doorashadeenna dib bay u dhacday muranna yimi. doorashadii golaha deegaanku way soo hormartayo baarlamaankii bay maxaanku idhahday mar la dhacdayo xeerkiina wuu taagan yahay dabadeedna si xal loo helo waxa arrintaa baarlamaanku u gudbay ma gudbin. baarlamaanku wuxuu u gudbiyey maxkamadda dastuuriga ragga iminka ururada siyaasigaa sameeyey 30 ka mid ah ayaguna waxay gudbiyeen petitionkooda ra'yigooday gudbiyeen oo maxkamadda dastuurigaaba u gudbiyeen. maxkamadda dastuuriga waxay ku leedahay haddii aanu nahay dadka siyaasada ee doonaya xukunka soomaaliya inay ku qayb galaan ka tartamaan waxa aanu doonaynaa maxkamaddu in ay xeerkaasi uuna shaqeeyo qaraarna ay ka soo saarto. maxkamaddu qaraarkiiba qaraarkii soo saartay waxa weeye bacdamaa dowladdii hoose ay dhammaatay waxay laashay qodobkii dowladaha hoose inay doorashadu lagaga qayb galo. waxay soo saartay qodob oran urur xeer number 14 CDC-bu u jira waa laba. ururada siyaasiga waxay ku kala baxayaan doorasho toos ah oo aan hayn tii maxaan kuday dowladaha hoose muran ma jiro wasiirkii daakhiligaana marna gudoomiye kulmiyankii kulmiye baan ahay. xusbiga kulmiyana waa xusbiga talada maanta dalka haya. madaxweynuhu marka uu madaxweynaha qaranka yahay ee aanu saddexdayada xusbiisa soo hor fadhiisanno kulmiye nala safar maayo waa madaxweynihii qaranka. annagu saddex xusbiyaanu halka ku wada murmayna waajibkiisa ugu weyn dastuurku uu samaynayo waxa weeye waa ilaaliyaha qawaaniinta dastuurka qaranka. ciddii wax ka gansata annagoo kulmiyaho uu gudoomiyaha yagii yahayna haddii aan wax ka gansano de madaxweynuhu na cadaadiyo waanu soo ashkateynayna. xusbiyada mucaaridkiina xaq waxay u leeyihin inay geeyaan maxkamadda dastuuriga. arrinta imika taallaa waxa weeye si doorashada waqtigeedii ugu dhaco bisha juun 22-keeda in ay furmaan sidii xeerku uu odhanayay ururadu komishanka ururadu inuu waqtigii u qabto inuu bil wax ka yar ku diiwaan geliyo inuu bil wax ka yar waxay awal odhan jireen waa inaad gobollada 6 gobol doorasho mid walba 1,000 qof oo madax taabashaha keentaa inay intii dedejiyeen diiwaangelintii in maxaanku irahdaayo lasoo tuuro. 3 bilood gudaheed waa inaynu ku dhammayno diiwaangelintii dhammaystirkii ururada kala saaristoodii oo 3 xusbiye soo baxay. dabadeedna 13 November aanu ka gaarsiinay inaynu doorashadii madaxweynaha galno. annagu diyaar baanuna. arrinta jirtaa markaa waa maxay? haddii muran uu imika yimaado oo muranka uu waqti cuno waxa dib u dhacaysa doorashooyinka
anaga murunuguma jirno waxaan leenahay tan hal la dhameeyo qolo waliba waxa ay xaqeensato commissionku maxaan ku dhahday ururadan hadda dejiyo maalinta dhawayto waa u yeedheen commissionka majority-gii siba hadda loo qolaaday maxkamadda sareena way dhaarisay kuwii kalena maxaan ku dhahday baarlamaanka lagu soo celinaya dadkii ururada doonayay waxay ku yidhaahdeen waad furan kartaan ururadii xeerarkiinii wixiinina waad soo gudbinaysaan marka waxaa la rabaa saddexdayada xisbi qaran inaanan cidla ku murmin ah xeerarka dalku maraayo inuu sameeyo xeerkanu madaxweynuhu karuunbug madaxweyne ku yahay musharaxa madaxweynaha ee wacid iyo musharaxa madaxweynaha ee wadani waxay xeer waxay madaxweyne ku noqonayaan kan kulmiya hadduu mar labaad uu soo tartamayana political programka iyo xeerka iyaga madaxweyne ku noqon mayno ee waxaan madaxweyne ku noqonaynaa kan bacdamaa kaa lagu noqonayana waa in kaa la ixtiraama kaa waa imtixaanku dhahdaa la ixtiraamo marka iminka waxaan leenahay anigu waan ogolahay waan dadaalaynaa maxaan ku dhahday xeerarkanu haynaana waa kuwan intaan ku soconaynaana waa kan caawa waxaa gogol garaynaysaan xeer number 51 xeerkaasa ayaa maxaan ku dhahday raacaysaan xeerkaa markaa raacdaan emailkiisu waxa weeye emailkiisu waxa weeye garnaqaa garyaqaanka guud at gmail.com ni walooba qoro cidlaha haddii kalena waxa weeye websitekiisu waxa weeye www.garyaqaanka.com hadduu kuu soo boodaya dabadeedna waxaad eegaysaan cutubyadaad eegaysaan qodobka tobnaad iyo qodobka koob iyo tobnaad iyo qodobka lab iyo tobnaad iyo ka saddex iyo tobnaad iyo ka afar iyo tobnaad intaa wixii ka baxsan ee aad ku soo aragteen ninka idin sheegay waa anigan ninka dembiga u raacaysaanna waa anigan